waan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka bareedka suban ee TV-ga CNN waxaan ahay Fuad Cabdirsaaq Guray qodobada aad barnaamijkayga subaxnimadan saaka ku daawan doontaan waxa ka mid ah madaxweyne Farmaajo oo markaa kulamo la qaatay qaar ka mid ah madaxda Afrika markaa ay ku sugan shirka madaxda Afrika ee Addis Ababa warbixin ku saabsan ayaan idin haynaa sidoo kale wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shalay gaaray magaalada Baraawe ee markaa gobolka Shabeellaha hoose warbixin ayaan idin kaga wadnaa dawladda Soomaaliya oo sheegtay in la soo saarayo khayraadka dalka ayaduna warbixin ayaan idin kaga haynaa warbixinada kale aad barnaamijkayga ku daawan doontaan waxa kamid ah shir looga hadlayo sidii looga nadiifin lahaa miinooyinka oo markaa Soomaaliya oo markaa ka dhacay dalka Switzerland warbixin ku saabsan ayaan idin wadnaa warbixinada dhinaca wargeysyada ayaan meesha ka marnay sidoo kale waxa aan markaa warbixinada daawan doontaan kamid ah ciidamada Myanmar oo duqeeyay xaafado ay degan yihiin muslimiinta Rohingya qodobadaas iyo kuwo kale waxaad ku daawan doontaan barnaamijkeena barida suban daawadayaal markala kusoo dhawaada barnaamijkeena daawadayaal aan ku bilaabay ee madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo madaxweynaha dawladda federaalka ee soomaaliya ayaa waxa uu magaalada addis ababa kulamo kula qaatay qaar ka mid ah madaxda dalalka afrika madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa shalay shir marka duceedyo magaalada addis ababa kula yeeshay madaxda dalalka ethiopia jabuuti suudaan equatorial guinea iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Koonfur Afrika isagoo oo kala hadlay sar waqaadida xiriirka iyo danaha ay wadaagaan madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Ethiopia mudane Abiy Ahmed ayaa ka wada hadlay horumarinta xiriirka Soomaaliya iyo sidoo kale Ethiopia dardargelinta isdhexgalka dhaqaale ee gobolka geeska Afrika iyo iskaashiga dhinaca amniga ee labada dal madaxweynaha dalka ayaa dalka aan walaalaha nahay ee Djibouti Ismaaciil Umar Geele ayaa kulan qada ah ku casuumay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wafdigiisa waxaana labada madaxweyne ay ka wada hadleen sidii loo markaa loo sii adkeyn lahaa xiriirka walaaltinimo ee labada dal dhankiisa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa madaxweynaha Djibouti ugu mahadceliyay heelka walaaltinimo iyo garab istaagga joogtada ah ee ay dowladda iyo shacabka Djibouti u fidiyaan walaalahooda Soomaaliya madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa kulanka uu la yeeshay madaxweynaha Suudaan Cumar Xasan Al-Bashiir xukuumadda iyo shacabka uga mahadceliyay taageerada iyo martigelinta ay u sameeyaan kumanaanka arday ee Soomaaliyeed ee Suudaan waxbarashada u jooga madaxweynaha ayaa sidoo kale shir duceed la yeeshay madaxweynaha dalka Equatorial Guinea mudane Teodoro Obiang isagoo oo kala hadlay sidii loo soo celin lahaa xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal madaxweyne Obiang ayaa dhankiisa sheegay in ay Soomaaliya abaal weyn ugu hayaan taageeradii ay u fidisay dalkiisa markii ay xornimada qaadanayeen madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Koonfurta Afrika mudane Ramaphosa ayaa iyana kulankooda ku lafaguray adkaynta xiriirka taariikhiga ah ee ka dhexeeya labada dal intii uu Addis Ababa ku sugnaa waxa uu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sidoo kale kulamo xog markaa ama la kulmay xogeyaha guud ee qaramada midoobay mudane Antonio Guterres madaxweyne ku xigeenka midowga Yurub ahna u qaabilsan arrimaha dibadda iyo siyaasadda amniga Marwa Frederick Mogherini iyo sidoo kale wasiir dowladda arrimaha dibadda ee Qatar mudane Sultan bin Saad oo markaa ay ka wada hadleen dhamaantood sidii loo adkeyn lahaa xiriirka dalalkaas iyo markaa Soomaaliya hadii aynu inta uga soo gudubno warbixinta ku saabsan kulanka dhexmaray madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo sidoo kale qaar ka mid ah madaxda Afrika ee markaa ku kulmay dalka Ethiopia magaalada madaxdiisa Addis Ababa wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa iyaguna lagu soo warramay in ay shalay gaareen magaalada Baraawe ee markaa ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shalay gaareen magaalada Baraawe ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya si ay ugu kuurgalaan xaaladda ka jirta magaaladaasi wasiirada tagay magaalada Baraawe ayaa waxaa ka mid ah wasiir dowladaha wasaaradda waxbarashada
هداية تعليم تسري عبد الرحمن محمود عبد الله جابر وزير كجديد كي دول استهواد حكومة فدرالك الصومالية محمد عبد الله سلاد أومار يوزير كجرجار كي مارين تمسيبوين كالصومالية حمزة سعيد حمزة وفدقن أي كرميري قيبة كمذا مجال ده براوي سيدا قبل لسيو سكول لغو براندونا فرسما ده قعنتا قرون كديار ده براوي يهرب برك عيالا وكتال مجال ده براوي كرمير كدب وزير ده كسعودي حكومة ده فدرال كايا كل ملقاتي معمول كايا قيبها كده دوان ايه برشادة يقو اوكا دقيستي وربحين كساب سن باهية كجردك مذا وزير كا وزير دولها وزارة ده وربرشادة هداية تعليم تساري ايه سوماليا عبد الرحمن محمود عبد الله أي بلنقاضي إن أي وحكا قابن دونان بايا دانك وحبرش إيكا جرا الدق مدى براوي إيه قبل كشبيل لاحوسي ما أنت وحن كورمير كنت تقي إيه مجالة دا براوي إيه عاصمة دا ومامل كونفور قلبيت سيانو وكور قلو بايا دانك وحبرش إيكا جرتا براوي بايا أنكو قارك كي أما أنكو أرقني براوي وحانو قد بن دونان مدح دا الدلكة سيدا مدح ويني محمد عبد الله فرماجو يوسيدو كالي رئيس الوزاري حسن علي خيري وحانو رجيني إنا إن أنجا أو كاشن إن وزارة دا وحبر شدة كونفور قلبيت دور مهمة أن كوضا قادر ندونه هرمار انت وحبر شدة يوري وزير دولة وزارة دا وحبر شدة الصومالية وزير كجرجاركا الصومالية حمزة سعيد حمزة أي شيء إن دولة فدرالك أي وح قب مركا كقبان دونتو باهية هدنك نولشة هي استيدت كبرك عياشة يكون المجال دا براوي وزير كجديدك يدول استهود الصومالية محمد عبد الله سلات أومار يا شيغي ان بلنقا ان بلنقا اي ماركا اي لا دمهستير دولو دسمها غرونكا دياردها دغمدا براوي او خيلغان كوسودو دسمو ماركا ايادونا او شيغي ان ماركا دسمهاسي غبي هان بيلتي سو لا دمهستير دونو هدي اينو انت اوغو سو غودبنا وربحينتا وزيرده بوقدي مغالدا براوي دولده سوماليا ايا شيغتي ماركا ان لا سو ساريو خيراتكا دالكا او ماركا عيدنا ان مرتي لوغن نكون دوني dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay diyaar u tahay soo saarista iyo bandhigga kheyraadka dalka kadib kulanka dhacay magaalada London wasiirka petroolka iyo macdanta dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay dadaal ugu jirto sidii loo soo saari lahaa kheyraadka dabiiciga ah ee dalka wuxuu sheegay wasiirka petroolka iyo macdanta dowladda federaalka in arintan loo marayo shuruucda dalka iyo xeerarka caalamiga ah wasiirka ayaa hadalkan ka sheegay magaalada London halkaasii oo uu kula hadlay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Ingiriiska isagoona faahfaahin buuxda ka siiyay shirkii arrimaha shidaalka Soomaaliya ee lagu soo gabagabeeyay magaalada London wasiirka ayaa intaasii ku daray in ahmiyadda shirkaasi uu ahaa in la isku wadaarsado macluumaadka baaritaanada lagu sameeyay Soomaaliya ee ku aadan shidaalka shirkadaha arintaasi daneynaya in loo bandhigo ugu dambeyntii wasiirka ayaa xusay in shirkan laga faafiyay معلومات آن صح هين بل سي حققدو اي تهي ان دولد دونيس سي هفن او مركا لوغو ودا كالسونان كارو ان لو مرو جيت سعودكا شدال كبارستا ايو سوساريت سيستا با ايو قدهان با دلك دوانا اي هايد مركي مغالا دا لندن اي حارونتا دلك انجريس كالوغو قبتاي شر لوغو سو بنديغي خيراتكا اما شدال كدلك الصوماليا سلامركانا لوغو سو جيني oo marka kambaniye badan ay ka soo qayb galeen daawadayaal wali waxa aad daawanaysaa barnaamijka bariida suuban ee telefishinka aan naga daawanaysaa noo CNN Somali TV ciifta inta cudur haleelay daryeel caafimaad u baahan halka ay tabayaan dantoodu taalo waa international health center and nursing home inta hooyo xanuunsanay tala caafimaad u baahan halka ka helayso waa international health center and nursing home inta caruur iyo waalid tusma caafimaad u baahan halka ay tabayaan waa international health center and nursing home isbitaalka caalamiga international health center and nursing home waxaa diyaar kugu ah dhakhaatiir aqoon durugsan u leh cudurrada kala duwan ee aadanaha ku dhaca
waxaana kamid ah culimada caafimaad ee ka hawlgala xarunta International Health Center and Nursing Home Dr. Ali Macaw Aways oo ku takhasusay cudurrada guud gaar ahaan cudurrada ku dhaca urkujirta wuxuuna dhaqtarku wax ku soo bartay dalka Jarmalka wuxuuna ka soo shaqeeyay Jarmalka iyo Ingiriiska Bismillaahir Rahmaanir Rahiim halkaan waxaan rabaa inaan ku salaamo umada Soomaaliyeed meel kasta ay degan tahay waxa qasatan reer Kenya waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu marka waxaan rabaa halkaan inaan ku salaamo CNA Kenya TV oo jooga magaalada Nairobi shaqaalaheedii madaxdeedii waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin fursadaan wanaagsan aadna siinaysaan aan umada Soomaaliyeed ugu sheegi karno waxyaalo wax walba ay naga heli karaan marka xigta waxaan rabaa inaan u sheego Soomaaliya meel kasta ay joogtaba halkaan waxaa jira qalab kale yiraahdo caloosha lagu baaro qalab raajaca wax kasto dhiig ah oo la iska baaro wadnaha wax kasto oo lagu fiiri oo lagu eego iyo wixii lamid ah iyo flaboyn iyo matqana hadii ay lafaha yihiin iyo hadduu wadna yahay iyo hadii calool tahay iyo hadduu sabab yahay iyo hadduu madax yahay wax kastaaba aad danaynayso wadaga heli karaysa waxaan rabaa umada Soomaaliyeed weliba inaan u sheego waqti dhow waxaan soo wadnaa qolo aan annaga jaamacada ka wada baxnay oo Jarmalka aan ku wada wax barannay ayaan keeni doonaa waxaan rabaa inaan halkan ku sameeyo IVF-ka waxa la yiraahdo marka dumarka dhalaya mother and child ayaan keenayaa qalitaan iyo mataqaana ECU iyo wixii la mid ah meel fiican ayaan rabaa Soomaalida inaan u dhiso hadduu Alla idmo ay ka faa'iidaystaan meel kasta ay joogaan ay ka faa'iidaysan karaan waxaan kaloon rabaa inaan umadda u sheego muqdishona waan ka wadnaa garowana way dhisan tahayba ninkii yaqaana ninkaan aqoonina dee u baran doona marka waxaad ogaanaysaan intaasoo meel waa Nairobi oo xarunta ugu weyn ah haddana muqdisho oo xarunta labaad ah iyo tii garoobe oo aan ku bilownay maaragta Soomaaliya inaan tagno oo aan la dhaafi karin magaalo aan la ilaawi karin aan ahayn waxaan rabaa inaan u sheego umadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay meelahaas oo dhan naga heli karaan waqtiga ay na heli karaana waa u sheegaynaa laakiin waqti xaadir waxaan joognaa Nairobi International Health Center and Nursing Home Shaybaro dhammaystiran ayaa aad ka helaysaa waxa uu ku yaalaa xaafadda Islii wadada 12-aad ka soo horjeedka Hotel Moonlight dabaqa koowaad wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda iyo taskiigu waxay rabtaa gacmahayga inaan ku dilo macquul ma tahay midaas farxadayda ku jirta ma waxaana tortaagan tahay weliba adigoo og inuu salan yahay waxbana kuu qaban karin subax aaraf u soo sheeg aabbaha yimid dee subax aniga meeshaada ii soo dhaafno hay soo dhawaan aniga iyo aaraf aabba nooma tidayo gabadhii maxaa ku hadlaysaa adiga wax dhagaha ku dhacay ayaan ku hadlay jaay maatay dunida waxaa ugu daran qof naftaada ku dhibaysa misna misna ka fogaanay waa idin baryaa ii soo duwaay naatiri inay igu fogaata ma rabo waa idin baryaa ii soo duwaay anuun jaxleel anaas isoo xakaariye kubariya itusno frantikiliskiina laa maalin oo kaliya ayaa ka dhimay waxa rabaa inaa ogaado inuu ila egyahay in kale habibti inuu ku leeyahay aniga ayaa ka hoo nadigis su'aal buu aan ku weydiin waana si sax ah igi jawaabta bii fahantay xambaran sanahay ina nasiga jeclaaday muxuu yahay isbedelka ka arkay bisa gabadha ayaa
برنامج كنت اسمه ذا سي ان اي وحد كود داوان كارتا فنكا يسوغانتا وحبين تكديس كالسيانة هذا كلاس عنده أن تعملين كستو إسنينا وحنا كبيح دونا تي في كسي إن إس ومالي تي في وحنا يدلس عصير دون تاني وأنسى الحسين قرر بأوذي العافية ما أتقوى الله فدبرت النار والبا هذا العافية ما دغمين كوباي صور تجلي سوينا دقاتي هالكاد يكسن يسو هذا ببرنامج كعافية ما أتك كلاس عد تي في كسي إن إيه مالين والبوس تبديع ساعدوا مركي تاي أفر تيا بركة قلمنوا إلا يشان تيا بركة قلمنوا برنامج واحد نسو عسيد دوناني وعنا عبد الرحمن يوسف وحانا إيقلاق قلي دونا دقاتير سوماليو دير علمي عافمات كاكو حالات برنامج كواحا ويغي بغادن كتين بس تاكو لنا فيسبوك تويتر كا يو انستغرام كا أما واحا كسو ويعي كتان تليفونو دا الشاشة دا ينكا مغدا فلان تنوا سبدي والبا أفر تيا بركة قلمنوا إلا يشان تيا بركة يا برنامج كعافمات السلام عليكم داود يال وحنا هاي فؤاد جوري سوسارها إسلام ركانة تبيها برنامجك بريدة صوبن تي في جسيانة برنامجك بريدة صوبن حاطك داود هن داود يال دعوين كي يقدم بي الصومالية يوصلوا كله دعوين كي يقدم بي جودهم بالدنيا برنامجك يقو حاط داود هن مالي والب مركل لجر ربع مال مها سبتدا إيه أحد ساعد جيس كأفريقيا مركل أي جات وسديد الصبح نمو إلى أي سجال كصبح نمو سيدو كله وحنا قد داون كرتان برها أنقول إنها السوشيال ميديا فيسبوك سي إن إس صومالي تي في Twitter at CNS Somali TV yo sidoo kale barta aan ku leenahay Instagram ka ee ah CNS Somali TV inta dad xanuunsan ee cilad beerka u jiifta inta cudur hareelay ee daryeel caafimaad u baahan halka ay tabanayaan dantoodu taalo waa International Health Center and Nursing Home inta hooyo xanuunsan ee tala caafimaad u baahan halka ka helayso waa International Health Center and Nursing Home inta caruur iyo waalid tusma caafimaad u baahan halka ay tabanayaan waa International Health Center and Nursing Home isbitaalka caalamiga ee International Health Center and Nursing Home waxaa diyaar kuugu ah dhakhaatiir aqoon durugsan u leh cudur hada kala duwan ee aadanaha ku dhaca waxaana kamida culimada caafimaad ee ka hawlgala xarunta International Health Center and Nursing Home Dr. Ali Macaw Aways oo ku takhasusay cudurrada guud gaar ahaan cudurrada ku dhaca urku jirta wuxuuna dhaqtarku wax ku soo bartay dalka Jarmalka wuxuuna ka soo shaqeeyay Jarmalka iyo Ingiriiska Bismillaahir Rahmaanir Rahiim halkaan waxaan rabaa inaan ku salaamo umada Soomaaliyeed meel kasta ay degan tahay waxa qasatan reer Kenya وحن الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مركب وحن رباه الكهان إنان كسلامو CNA كينيا TV وجوغة مغالة نيروبي شغاله هذه إمادة حد هذه وحن لنا هاي آذي أدادو ماشنتين فرصة دان واناكسن عدنا سينيسان أن أمادة صوماليات وغشيغي كرنا وحي الوح والباء إنجي هلي كرا مركب حكتا وحن رباه إنان وشيغي صوماليات ملك استيجوك تبا هالكهان وحاجر قلب كليرا علوش لغبارو qalab raajaca wax kasto dhig ah oo la iska baaro wadnaha wax kasto oo lagu fiiro oo lagu eego iyo wixii lamid ah iyo flaboin iyo madrana hadii ay lafaha yihiin iyo haddii wadna yahay iyo haddii calool tahay iyo haddii sabab yahay iyo haddii madax yahay wax kastaaba aad danaynayso wadaga heli kareysa waxaan rabaa umada Soomaaliyeed weliba inaan u sheego waqti dhow waxaan soo wadnaa qolo aan anaga jaamacada ka wada baxnay oo Jarmalka aan ku wada waxbarannay ayaan keeni doonaa waxaan rabaa inaan halkan ku sameeyo IVF ka wax la yiraahdo marka dumarka dhalaaya mother and child ayaan keenayaa qalitaan iyo mataqaana ECU ee wixii la mid ah meel fiican ayaan rabaa Soomaalida inaan u dhiso hadduu Alla idmo ay ka faa'iideystaan meel kasta ay joogaan ay ka faa'iideysan karaan waxaan kaloo rabaa inaan ummada u sheego muqdishana waan ka wadnaa garowana way dhisan tahayba ninkii yaqaana ninkan aqoonina dee u baran doona marka waxaad ogaanaysaan intaasoo meel waa Nairobi
oo xarunta xarunta ugu weyn ah haddana muqdisho oo xarunta xarunta labaad ah iyo tii garoobe oo aan ku bilownay maaragtay Soomaaliya in aan tagno oo aan la dhaafi karin magaalo aan la ilaawi karin aan ahayn waxaan rabaa inaanu sheego ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay meelahaas oo dhan naga heli karaan waqtiga ay naga heli karaanna waa u sheegaynaa laakiin waqti xaadir waxaan joognaa Nairobi International Health Center and Nursing Home Shaybaro dhamaystiran ayaa aad ka helaysaa wuxuu ku yaalaa xaafadda Islii wadada 12aad ka soo horjeedka Hotel Moonlight dabaqa koowaad wixii faahfaahin inta dheer kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda iyo telefoon wagaag daawadeyaal isku soo noqod wanaagsan waxa la gaaray hadii markaa aan idin soo gudbin jirnay ee xubnihii markaa dhinaca wargeysyada ee barnaamijkeena barida suban alaab waxa ay la falanqeeyay saaxiibkay Burhaan oo Faarax ee Bicole Burhaan ee wargeyska Daily Nation ee aad gacanta ku hayso bogiisa ugu horeeyay maxaa ku qoran mahadsanid fuad ee wargeysyada ayaan fiirineyna wargeyska ugu horeeyay Daily Nation ee waxa la yiri shirqool lagu joojinayo rabitaanka madaxweynaha ku xigeenka dalka William Ruto een uu doonayo in lagu soo doorto sanad 2022 een yaa shirqoolkan ka dambeeyay way markaa waxa wargeyska is weydiinayo waxaan u jeednaa sawirada een Masas Wetangula een iyo William Ruto oo ku sawiran bog horeeto ee wargeyska The Daily Nation een maqalkaas waa maqalka ugu weyn maanta Daily Nation sida aad ka fahmi kartidna een hoggaamiyasha waxa la leeyahay oo Mount Kenya een hoggaamiyaha aad far badan waxay isku aruursanayaan ama spicy ay sameeyaan si ay iskaga riixaan macnaha arcarta uu soo qaadanayo madaxweyne ku xigeenka ee uu doonayo in dalka loogu doorto madaxweyne doorashooyinka 2022 marka muxuu leeyahay maqaalka dad gudaha u gasho muxuu leeyahay maqaalkaas hadaan aad u fiiriyo fuad oo group ayaa isbirsanaya oo markaasi een diaspora na way leeyihiin baa la yiri qoladan een Mount Kenya leaders way waxayna doonayaan in ay markaasi ay ka hortagaan een markaasi een doorashada ee William Ruto oo haatan doonayo in dalka markaasi uu kasbanaayo saaxiibo cusub marka kooxdan koox ka soo horjeeda siyaasadda madaxweyne ku xigeenka waay waxayna kamid ah oo haatan ku soo biiray baa la yiri xisbiga Ford K waxayna ugu baaqayaan baa la yiri madaxweyne ku xigeenka William Ruto in uu yaa hoggaamiyaha xisbiga Ford K een xisbiga Ford K waxa uu kamid yahay xisbiyada hadda ku soo biiray waxaana hoggaaminaya in qaybtan diaspora leaders forum iyo Mount Kenya leaders way badan yihiin waxa hoggaaminaya Maina Kamanda in Better Canada ku jira iyo Martha Karua waa siyaasiyiin markaasi doonaysa xisbiga Ford K hadda ku soo biiray dabcan Ford K hoggaaminkiisa waxaan u maleynaya een Martha Karua iyo qolyo kale oo ay isbirsaday een waxana een Ford K hoggaaminaya sida wargeysku qoray haatan oo xisbigaas wata Moses Wetangula Wetangula ma isaga doonayo inuu marka asaga laftiisa musharax noqdo madaxweynaha may waxay mucaarad ku yihiin William Ruto iyo asxaabtiisa oo ayagu arcar xoogan siyaasadda dalka haatan aad mooddo inay doonayaan inay madaxweynaha uga dhigato kala wareegaan qodobka uu soo noqon doona maxaa kala bogo hore ee Daily Nation Daily Nation waxaa kala fuado maanta uu qoraya 200 oo marti ah ayaa kala arar ku dhacay kadib markii dab uu ka kacay hotel ku yaala markaasi Diani magaalada Diani in xeebta gobolka xeebta marka muxuu leeyahay dadka maxaa ka dhaliyay uu leeyahay marka maqaalka hadaan hoos u siiyo wallahi wuxuu soo masawiray fuado sawirka hotelka in iyadoo hotelkii markaas meeshii lagu raaxaysanayay ay hotelkii oo qolftiisa ay soo hartay kadib markii uu wada gubtay gudaha ka gubtay in waxaana la leeyahay in Liberty Beach Resort ayaa la yiraahdaa hotelka magaciisa habeenimadii axaduna gubtay hotelkan in waxaa goobta joogay baa la yiri Eugene Wamalwa wasiirka waxa weeye wasiirka in dowlad wadaajinta waa devolutionka marka Eugene Wamalwa oo meeshii goobjoog ka ahaa ayadoo uu socday baa la yiri xaflad meher ah ama aroos ah ee meesha ka socotay waxaana fireworks kala ridayay ama seed dabaaldegyada xafladda ay dhaliyeen baa la yiri dab inuu ka kaco hoteelka marka dad ku dhintay ama dad ku noqday marka 200 kala cararka boga tobanaad ayuu u gudbayaa maqaalkani hadaad noo fiiriso waa naxsan tahay fuadow aan fiiriyo
buga tobanaad ayuu gudbaya wuxuuna leeyahay 200 oo marti ah ayaa ka kala cartay in iyadoo hotelka Kowale County ku yaala in gabahantisba uu dab qabsaday masuulka dad daawanaya hotelka ayaa maagu masuulan in dadka la badbaadiyo meesha kala cararnay waxa kamid aha wasiirka dowlad wadaajinta ugu yaraan 200 qof way kala carareen kadib markii Leopard Beach Resort uu gubtay habeenimadii hadda dabka ayaa ku sii fiday baa la yiri asoo burburiyay in qiime lacageed oo malaayiin shilin fuad u gaaraysa lacag malaayiin ah in dhinac kaleedan ka gudbin ninka madaxa haystay ishayd ay ku qabanayso beejka kale ninka madaxa ku dhiganayshay ay qabanayso mahadsanid ifaado in siblings dad isla dhashay oo walaal ah ayaa waxay haatan ay maxkamaday hortaagayeen yihiin waxay isku haystaan 2 bilyan sida maqaalka hadda dalbata uu qoraayo waay in hantida 2 bilyan ay isku haystaan in sidii markaasii lagu talin lahaa ee hanti ay iyaga leeyeen waxayna maxkamaddu u socotaa baa leeyahay muddo 14 sano ah in ninkan booski hore ee keliska wuxuu ka qayb galay ninka madaxa haysto aad u jeedo waa in ninkii hore uga talin jiray waaxda KEBS waa KEBEC KBAS marka directorka Jales Ongwae leeyahay wuxuu ahaa ninkii madaxa ee ka shirkadan ka ahaa kal hore in wuxuuna ka qayb galay baa leeyahay dhageysiga dacwadu qayb ka yahay marka dacwadu maxay tahay dacwadan waxay ku saabsan tahay 2 milyan ee dadka walaalaha isku haystaan waxay ku saabsan tahay in ninka malqabeenka ee lagu magacaabo Just Want Singapore oo nin macnaha in Kenyana oo hindida Kenya kasoo jeedo oo asagu geeriyooday 2004 waxana in markaasi cadeyn la rabaa muran ka taagan 2.1 bilyan oo hanti ah oo ninkaas uu ka dhintay marka dad badan ayaa ku lug leh hawshan ayada ah waxaan la yiri ninka asaga ay markuu dhintay oo hindiga ah in Just Want Singapore Sing in Danjal Balira 2004 uu dhintay waxaana 5 caruur oo asaga markaas uu dhalay ay isku haystaan lacagta 2 bilyan ah ay ka kooban tahay sida uu kala dhaxli lahaayeen isku haystaan in way badan tahay maqaalada laakiin se maqaalad macaan ayaa jiray oo markaas in ayadana ku saabsan dhalinyaro qoray Daily Nation ka bixdona standard aan gudbeynaa intee in ka bixin marka maqaalada Daily Nation ku qorano maqaalka saddexaad oo Daily Nation maanta aad ku weyn asuun wax ka qoray waxa kamida in haweeney dil loo geystay taasi oo saaxiibkeed in macnaha la sheegay inuu maalin walba wala soo qoraa wixii soo siyaada laakiin waxa la yiri ninka dilay gabadha baartana socda wuxuu ahaa nin maalinkaas ayada la qadeeyay oo qadadeey buu la cunay markuu la qadeeyay ay baxeen ayuu dilka ama meedka gabadha la helay waxaana haatan baartan uu ku socdaa waa la yiri haweeneydan Mrs. Judy Wangui oo ayada la dilay marka inay wax ka qortay iyo in kale marka masuul buu wargeys ku soo bandhigaya oo 2 nin in laga shakisan yahay mid waa Mrs. Joseph Corey oo dhinaca kale kaga soo dhigay qofta dhexda ku jirta waayada dhinaca kalena wuxuu ku muujiyay Jithai Mathenge marka midna waxaa la sheegay inuu darawal u ahaa oo aad looga shakisan yahay inuu gabadha markaasi marka dadkii ayada ka dhawaa ala leeyahay oo ku hareeraysnaa laga cabsi qabaa inay dil u geysteen intaadan ka bixin maxaa ugu dambeeyo aad soo qaadan kartaa Daily Nation ku qoran saaka faado in arrimaha ugu muhiimsan ee Daily Nation asna kan ugu dambeeyay ku soo qabto macallimiinta gudiga macallimiinta waxay ay markaasi kulan la yeesheen baa la yiri ee iskuulada madaxdooda head teacherska ama dadka maamulayaasha iskuulada ee runtii way qaabileen gudiga macallimiinta ayaa qaabilay baa la yiri ee ururka Kenya National Union of Teachers ee NAT la soo gaabiyo markii ay qaabileen oo meeting ay ku qaabileen ee muran dheer ka badi in waxa la sheegay in ay boosaska ee macnaha ayaga loo doortay madaxda iskuulada in aysan soo dhaafin macnaha ujeedooyinka loo doortay waxa soo dhan ayaa dad culus markaas ay ka taagantahay in waxa la sheegay ilaa 30,000 oo macalin in la doonayo in darajadooda la siyaadiyo ee waqtiga soo socda in runtiina waxa aan saaka akhrinayay inay isbeddelo badan ay ka jiraan wasaaradda waxbarashada dhinaceeda maxaa kamid ah marka isbeddelada aad akhrisay saaka wasaaradda waxbarashada isbeddelada ku dhacaya ee waxaan u filayaa inay standard ku qoran tahay oo kaga bogan doono soo qabo marka standard ee standard maqaal ugu horeeyay sida hadda ka hadlaynay radical balance baa la yiri qorshayaal adag ayaa waxa ay wajahayaan macallimiinta iyo waalidiinta ee waxaanu ku saabsan yahay in ay dawladda tahay waxa qaban qaadanaya inay horumarin ku sameeyso waxbarashada dalka gudahaan bogagga 6-7 ayaa qoraya intaan aan ka bixin boga ugu horeeyo waxaan u jeednaa sawirka madaxweyne Uhuru Kenyatta waa kalfadhigii
African Union ka midowga Afrika fadhigisi Ethiopia een waxaan u jeednaa madax kale gidsan oo madaxweynaha face to face ama wajiga waji een president Kenyatta ayuu leeyahay oo la jooga een madaxweynaha ku xigeenka bangiga dunida een Hafez Ganem iyo madax kale oo ka tirsan African Union ka oo ay kamid een oo ay kula kulmay baa la yiri een magaalada Addis Ababa ee caasimadda Ethiopia maalmada shalay tole een sawiradaas ayuu wargeys ka haysiinaya bal waxa kale ku qoran bogga hore ee Standard waagaad een runti ma jiro een maqaal ka hadda aan ku soo sheegay een maqaal rasmi ah laakiin waa sawir haysiina oo lagu muujinayo kalfadhigii 32aad ee African Union ka ma ugaanasho walaa intaada bogga hore ka bixin gabadhii waan arkaa iyadana wali gabadhii aan dhinnayshan aan ku soo aragnay iyadana uu ka hadlayaa een oo een Mary Wambui een aad buu uga hadlayaa wargeyska The Standard een CCTV ba waxay muujinaysaa ba liiri Wambui inay la taagneed markaasii een haas oo qabay een ninkeeda aweyn uu saaxib la ahaa waa lagu soo masawiray meesha lagu soo masawiray marka een waxa la soo la baaraya baartan lagu hayaa ayada ninkeeda iyo dadka kale oo xiriirka ila lahayeen marka waxyaalaha CCTV ga ayadana lagu arkay sheegay meesha ku qoran bogga hore ee The Standard maanta halkan waxa ku yaala oo bogga kale ee faa'ado ayadana ku taalo arimo kale oo badan aan ka soo waranay hore waxaan soo sheegnay gabdh badan in wadanka lagu dilo oo siyaabo kala duwan dhibaatooyin ugu laabo aad baan ugu soo noqnoqdeen buraan laakiin gabdhan way ka duwan tahay kiiskaas gabdhaha uu ka duwan yahay kiiskan kiiskan wuxuu ka hadlayaa faa'ado een gabdhan waxay ahayd gabar u doodo xuquuqda een dadka la dilo ama iska dilo ama meedkooda meecada lagu arko waxa la yiraahdaa Caroline Mwatha marka een waa la weysan yahay ilaa hadda lama dilin laakiin waa la weysan yahay haa waxa la baaray raqii ruux meelay maartay meelay martay lama hayo raqii ruux meelay martay waa la leeyahay arrinta faa'ado laakiin gabadhan waxa la yiri een ninkeeda waa ganacsaday Dubai iyo ka ganacsaday alaabaha waxa soo dadajiyo een markii ugu dambeysana wuxuu yiri WhatsApp ka ayaan ka wada hadalnay hadda waxaan u filayaa inuu yimid wuxuuna leeyahay nafteeda ayaan u baqayaa oo dhibaato ayaa haysata marka een Caroline Mwatha waxa laga baarayaa baa leeyahay isbitaalada morjowariyasha meelaha meedadka la dhigo frinjeerada bal in la helo sida gabdhaha kale iyadana in la helo een marka bogga sagaalad ayuu ugu dambeeyay maqaalkaas waa very important kii macallimiintu wuu noo dhimay bal noo eeg maqaalka haddii aad noogu sii eegto gabadhan la weysan lahayd aad iyo Caroline Mwatha ayaan ku fiirinayaa maqaalka ka hadlaya arrinta dilka loo geystay een wuxuu leeyahay fuadow ma lahayo meel macnaha loo raaco baa la yiri gabadhii activistaha ahayd oo amase ololayaha ahayd oo u doodi jirtay dadka la dilo badana waxay afka ama carabka ku dhufatay in dadka la dilo ay ama booliska jirdilka u geysto ayay u doodi jirtay Joshua Ojiang ninkeeda weeye wuxuuna taleefan kula hadlay asbuucii tagay xaaskiisa een qof ayaa taleefanka qabtay qofkaasina ma uusan hadlin een telefoonki xaaskiis soo garaacay taas marka ha waxay ka dhigantahay gabadhii wala haysta saas amalay ahayd waxayna ahayd een dabcan last week waa waqti hadda in kasoo gudbi waqti dabcan ay afduubantahay Ojiang oo ninka ah wuxuu helay baa la yiri een arintan la yaab kale ayaa ku dhacday wuxuuna go'aansaday inuu istajiyo sida journal ku qoran hadda inuu istajiyo oo uusan iswaal waalin his wife Caroline Mwatha human rights activist baad waxayna aad dhanka xuquuqda bini'aadamada ay kaga doodi jirtaa xafiis ugu yaala deegaanka Dandora oo ah meelaha ugu qatarsan ee Nairobi een waxana markaasi ayadu markaasi ku jirtay baa la yiri uu ka duwan yahay sida anaga aan u dhignay hadalka ama aan u fakarnay journal ku wuxuu dhigayaa in laga yaabo Caroline Mwatha inay ku jirtay meeting markaas qof kale ayaa taleefanka qabtay laakiin inay meeting ku jirtay ayaa la xirtay ayuu jaraa'id ku leeyahay Ojiang in wadanku soo galay habeenimadii Axada Dubai ka yimid marka wuxuu ka shaqeynayaa ama war laga siiyay in haweenidiisi la waayay muddo lix bar marka ninkaas marka arintan uu abuuray gabadhii taleefankii uu soo iyo markuu yimid oo la yiri gabadhaadu waa la laasay laakiin wargeysku wuxuu sheegayaa in laga yaabo in ay ayadu markaasii haasiis ay ku jirtay meeting waan gartay faado haddana marka sawirada kala gidsan oo ninka soo dagay oo haaskaas qabay Caroline odageeda iyo ayadii laftirkeeda ayaa na tusaya ujeedada guud ee maqaalkan wuxuu yahay in ninka asaga ahaana oo haweenta qabay la weysan yahay uu yimid een haweeneydina wali la weysan yahay faado haweeneydan waxay aasaasay ka ahayd Dandora Community Social Center Social Justice Center
لوبيستس بقى دتك دعوده محكمه تغا او يراده هبل محل لو دلي هبل هلا تخراعه هبل هلا دبا قالو حد نو اكتو كي مكا معلمينتي كو يالي بوغلي حد هي فؤادو ان وحفيرنينا مقالك معلمينتي كسابسن وحالي دولده وحي اي ديارنيسا ان تلاما ادق اما غانا ادق اي كقادتو نظامك isku soo diiwaan gelinta iskuulaadka sidii hore aan soo ogeyna ee dadka noo ekta buugga lixaad iyo toddobaad ayuu gudbayaa maqaalkan wargeysyada kale ee dunida waxay qoreenaan uu gudbin waayay fuad aan ku babsinaya in waxa la yiri waalidinta iyo macallimiinta ayaa waxay markaasii ee dawladda kaalmo ka geysanaysa ee iskoolada private ka ah ama sida gaarka loo leeyahay ee waliba ku yaalo ee goobaha islaamiska ah meelaha een martay een iskuraranta ama dadka faqriga ay degan ay dawladda aad talaabo qaadanaysa si ay u kaalmeysa ba liiri dadka wax baranaya faado waxa dhacay in dad aad u farbadan markii Sekandariyada ka baxeen ama dugsiyada sare in aysan dugsiyada hoose markay ka baxeen in aysan Sekandari u gudbin soo haweysanin oo isoo gudbin dawladda markaa haatan talaabooyin badan ay qaadatay een waxaan u jeednaa sawirro dad geed hoostiisa buur taalo wax ku baranaya markii dawladda waxa leedahay waxaan kaalmeynaynaa dadka aan tabarta u heyn inay marka ay dugsiga tagaan soo gaari waayeen oo maartay ay wax saa wax ku bartaan marka proposal ay dawladda haatan dagsatay in arintaas oo ay go'aan adag kartay inay ka qaadato waxna weyna ay ka qabato runtii arinta marka la xiriiray waalidinta maxay ayaduna lahayd waalidinta waxa la la tashanahay waxay tahay maqaalka si fican kuugu ma gelin inaan ku akhriyo ayaan jeclaan lahaa laakiin waqtiga ayaa inahaya dhimaa haddii soo koobto waan ku soo koobayaa waalidintu waxay ka mid yihiin markii la rabo in la ogaado ardayda sababta ay Sekandari ugu soo gudbiyeen waa waalidku xalaalad tashanahay maaha macallinka sababtoo ardaygi macallinka ma soo gaarin soo ma marka waxa loo baahan yahay oo waalidiinta lagala tashanaya in sababta ku kala iftaa carruurtooda inay Sekandari u soo dir waayeen marka waxa la yiri si loo xaqiijiyo enrollment in la diiwaan geliyo carruurta from disadvantage and backgrounds dadka macnaha tabarta yar ka soo jeeda ama as aan waxba haysan waxa dawladdu ay kaalmo siin doonta ama ay u qorsheysay lacago ay u qorsheysay dawladdu in ay siiso qoysaskaas si marka iskuuladii ilmaha aysan uga harin conditional cash transfer samaynaysa in marka dawladdu waxay ay ka kaalmaynaysa qoysaskan iyo waliba iskuuladka geedaha hoostooda wax lagu dhigaayo in bal iskuuladii la dhiso in la sameeyo in mashruucdan iskuuladka nidaam lagu balaarinayo si loo gaaro ardayda qoysaska oo tabarta faado taas waa standard marka dadka deegaanada fogfog ee miyiga degan adoo aan faa'iiso inta muhiimka ay fuuado standard initial aan ku sheegay new york times iyo washington arba inaan dagisto adiyad new york times adii aan kugu hormaro waxa la leeyahay wuxuu qoray bog ugu horeeyay new york times governorka marka ama barasaabka gobolka ama state ka lagu magacaabo california waxa uu shaaciyay in uu ka soo saari doono ku dhawaad 400 oo marka ciidamada ilaalada uu ah gobolkaasi xuduudaha si marka wuxuu ka soo saari doonaa baa leeyahay guud ahaanba gobolkaasi arintan waxay si lugtoola galeysa arimay la xiriiray adkaynta xuduudaha marka madaxweyne Donald Trump iyo xisbiga dimuqraadiga marka aan iraade ka soo horjeeda arintoodii waa ay shalay aan ka soo hadlayna way adkaatay oo waxaa laga yaabaa hadda oo aad loo hadalhaya inkastoo walow la isku dayay in la joojiyo hadana in aad looga baqayaa in marka ay dawladdu gasho hadana mar kale shutdown dambe oo aysan dawladdu shaqeynin qayb ahaan aysan shaqeynino ya aad looga baqaa mar labaad inay sidii kala dhaco oo ismari waayeen waxa la isku mari laayaa burhaan sidaan la socono ama dadkii na daawanayay horo og yihiin waa arin la xirirta 5.7 bilyan oo dollarka mareykanka ah oo madaxweyne Donald Trump ku soo daray miisaaniyad sanadeedkiisan sanadka cusub ee 2019 ee la xirirta inuu ku dhiso waxaan la yiraahdo maaragtay derbigan uu doonayo in uu ka dhiso xadka Mexico iyo Mareykanka wuxuu arkaa madaxweynaha wuxuu ku andacooday waxyaabaha uu markii uu la hayay doorashada galayay uu ku galay ahayd in uu markaa ay yihiin Mexico waa meesha kaliya ee magan galay doonka sharci darrada ah uu Mareykanka soo galo waxyaabaha uu markaa doorashada ku galay madaxweynaha Donald Trump doorashadii labaad ba soo socoto oo 2022-ka oo wax aan u maleeynay in markaa laba sano ka yar laakiin fuuado dadku waxay dareemayaan in isqabqabsiga Donald Trump iyo dawladda Mareykanka ka dhex jiro inay tahay wax qaab cusub
هذا الله عصب الدولة المريكان كلام عصبه أن هرلو أرك وما أن نقل جرين وحنا وحنا كيني وحيت هاي وأنا أذك مركا مدحينه وقاضنا يو يا كيني إن إسق غبسي ومركا ونقض وأنا وحيد ما تشط داون إنه دا وحيد يقول ريو مركا دعاء مدوين مدة هذا اللي قد شو هو نص أنا بس إذا أي وربعين تقول سيدو كله نيويورك تايمز وح وجوه وين وحكم إذا هؤلاء اللي لقوه مقعب إلهان عمر وأنجرني إنه مركا قبر الصومالية ذا ومركا كسوق الشيء كونغرس كسوق الشيء دور شو إنكي ميد تيرم كهاي سنة كي حد أها بشي نوفمبر سنة كي أنا كسوق قدامي لابد كل سديد تومان كده عاي دلك أمريكان جودهامبا كونغرس كديمقراطية كسوق الشيء قبل كم من صورة وح لو سووا رمية وح أبولجايز كبحس أمر رجالين كبحس ستيتمنت أما قرال أي كسوق قرتي تويتر كذا يكون أدنى أو كعقاب يكون عنصريين يصدق كيهودا حلا هذا هاي ورجال قليل ما كبحنا يا سيد هذا بلو فهمي بلا سواء ضدك قبل كاس دقنا لنا أيها الحقوق كلهم سواء جود هامبا أما جود هامبا ضدك مريكة كورن بركة يهودنا وحنوقنا هنا تاي ضدك ضد بركة قريب كم من الضبط لا صدرت مريكة كا واشنطن بوست يسوونا وحيابا وهم ميمسن مركا لو ما كاس كوطن كم مريكة كا أجريمنت أو كوساب سن إن ديدان شوت داون كي iyaguna dhankooda wadaan baa leeyahay sharciyada dalka Mareykanka in marka government shutdown ki iyaguna ay marka dhinacooda diidan oo waxaan ognahay caqabado badan ba Burhan uu Donald Trump iyo xildhibaanada kala haysto shutdown kaas government shutdown kaas 800 ku dhawaad 800 oo shaqaale ah oo marka dalka Mareykanka ayaga waxay noqdeen kuwa mushaar la'aan ah muddo dhan bilood ku dhaw sodon iyo shan maalmood bay socotay marka وهنا دولة ده يجوك سدين معنا شقوين كي دولة دولة مارتي يدوج سدين مشارنا مين هيلين أو تدكو حقوقا تان أسبوع لي وحقوقا تان ودتك دد مارتي ماهن دتك كتير سنة أو سدي ده بقول ودتك ست توسا دولة ده كتير سنة شقالها ها ماركا محل هاي شيء كشقينا يحولها الدولة أريمهاس يا أقوم يمسن إيو أرنتن لحرته قبلنا سوماليا ده مركا كونغرس كتير إلهان عمر إلهان عمر ما شاء الله وقت يقو النهاية دردت وح ففاين كلام مسي جلي كرنا أو هذا بدأ أول ويني هاي نيويورك تايمز وواشنطن بوست ما شاء الله مركا برهان أديات بعض ما حسنت هاي داوديال و سكسون نقطة دونا كاسي حبينا هاسي وحاي هاي نادد داوين سين وحبني دنا عور جيسيدا برامج كنا بريد الصوب ciifta inta cudur haleelay daryeel caafimaad u baahan halka ay tabayaan dantoodu taalo waa international health center and nursing home inta hooyo xanuunsanay tala caafimaad u baahan halka ka heleyso waa international health center and nursing home inta caruur iyo waalid tusma caafimaad u baahan halka ay tabayaan waa international health center and nursing home isbitaalka caalamiga international health center and nursing home waxaa diyaar kuugu ah dhakhaatiir aqoon durugsan u leh cudurrada kala duwan ee aadanaha ku dhaca waxaana kamida culimada caafimaad ee ka hawlgala xarunta International Health Center and Nursing Home Dr. Ali Macaw Aways oo ku takhasusay cudurrada guud gaar ahaan cudurrada ku dhaca urku jirta wuxuuna dhaqtarku wax ku soo bartay dalka Jarmalka wuxuuna ka soo shaqeeyay Jarmalka iyo Ingiriiska Bismillaahir Rahmaanir Rahiim halkaan waxaan rabaa inaan ku salaamo umada Soomaaliyeed meel kasta ay degan tahay waxa qasatan reer Kenya waxaan leeyahay salaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh marka waxaan rabaa halkaan inaan ku salaamo CNA Kenya TV oo jooga magaalada Nairobi shaqaalaheedii madaxdeedii waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsantiin fursadaan wanaagsan aad na siinaysan aan umada Soomaaliyeed ugu sheegi karno waxyaalaha wax walba ay naga heli kara marka xigta waxaan rabaa inaan u sheego Soomaaliyeey meel kasta ay joogtaba halkaan waxaa jira qalab kale yiraahdo caloosha lagu baaro qalab raajaca wax kasto dhig ah oo la iska baaro wadnaha wax kasto oo lagu fiiro oo lagu eego iyo wixii lamid ah iyo fleboin iyo madrana hadii ay lafaha yihiin iyo hadii wadna yahay iyo hadii calool tahay iyo hadii sabab yahay iyo hadii madax yahay wax kastaaba aad danaynayso wadaga heli kareysa
وحن ربع أمضى سوماليات ويلي وإنا نشيء ووقت دو وحن صوّدنا قال أن نجع معلك وذا بحناي أو جرمن كان كودا وحبرني أيان كيني دونا وحن ربع أنا هل كان كسميه IVF كو حليرة دو مركا دو مركا دلايا mother and child أيان كين أيا قلتان يو متقن ECU إيوحي لمدة مال في عن أيان ربع سوماليات أنا نرسو هدو الله إدمو ay ka faa'iideystaan meel kasta ay joogan ay ka faa'iideysan karaan waxaan kalaan rabaa inaan umada u sheego Muqdishana waan ka wadnaa garowana way dhisan tahay ba ninkii yaqaana ninkan aqoonina deewo baran doona marka waxaad ogaanaysaan intaas oo meel waa Nairobi oo xarunta ugu weyn ah hadana Muqdisho oo xarunta labaad ah iyo tii garoobe oo aan ku bilownay maareeyta Soomaaliya inaan tagno oo aan la dhaafi karin magaalo aan la ilaawi karin aan ahayn waxaan rabaa inaan u sheego umada Soomaaliyeed meel kasta ay joogan inay meelaha soo dhan naga heli karaan waqtiga inay heli karaan waa u sheegaynaa laakiin waqti haadir waxaan joognaa Nairobi International Health Center and Nursing Home Sheibaro dhameystiran ayaa aad ka helaysa waxa uu ku yaalaa xaafadda Islii wadada 12aad ka soo horjeedka Hotel Moonlight dabaqa koowaad wixii faahfaahin inta dheer kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda iyo telefoon daawada isku soo noqot wanaagsan hadii marka aynu eegno dhanka ee dalka Switzerland shir looga hadlayo sidii Soomaaliya looga nadiifin lahaa minooyinka ayaa marka waxa uu ka dhacay dalkaasi Switzerland laba ila tan ki bishii hore ayaa shir wada tashi ah oo marka soo qaban qaabisay hay'adda qaramada midoobay oo qaabilsan minooyinka waxa lagu marti qaaday wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya iyo hay'adda SEMA oo qaabilsan wasaaradda amniga wasaaradda arrimaha minooyinka iyo qatarta ka dhisha shirka oo ka dhacay magaalada Geneva ee dalka Switzerland ayaa wafdigan dawladda federaalka uga qayb galay waxa hoggaaminayay wasiirka xigeenka wasaaradda amniga gudaha xildhibaan Cabdinaasir Saciid Muuse waxaana kale oo shirka weelinaysay ama ku weelinaysay ambassador Fadma Insaniya oo iyadu kaalin muhiim ah ka qaadatay shirkaasi una gudbisay hay'adaha ka shaqeeya arrimaha mina baarka ee jooga UN-ka inay si markaa dhow ula socdon doonto hawlaha mina baarka Soomaaliya shirkaas oo ha laba waji waxa wajiga hore markaa ka hadlay wasiirka xigeenka amniga gudaha wuxuuna sheegay inay jireen qorshaha hawleed lagu markaa xoojinayo caawimada dadka ku waxyeeloobay qaxootiga miinooyinka ama qaraxyada miinooyinka iyo qataraha ka dhasha dadka oo u badan dumar iyo caruur dawladda federaalka Soomaaliya iyo hay'adda qaabilsan miinooyinka qaramada midoobay UNMAS ayaa isla gartay inay ka go'an tahay dhameystirka iyo markaa nadiifinta miinooyinka dhamaan dhulka Soomaaliya wajiga labaad ee shirka ayaa diirada lagu saaray arrimaha bini'aadnimada iyo sidii ahmiyad gaar ah loo siin lahaa nolosha dadka waxyeeloobay dhibaatooyinka miinooyinka iyo deegaanadooda oo ay ka qayb yihiin dhalinyarada iyo haweenka agaasimaha hay'adda SEMA xooshow iyo Saare Cabdi oo ka hadlaysay magaca dhalinyarada ayaa warbixin muhiim ah ka soo jeeday shirka qaybtiisa labaad waxaana ay sheegeen muhiimadda in si dhow loola socdo goobaha qaraxyada miinooyinka lagu toosan yahay si aanay saameyn ugu soo gaarin dadka marka rayidka shirkaasi kadib wasiirka xigeenka wasaaradda amniga gudaha Cabdinaasir Saciid Muuse ayaa booqday safaaradda jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya ee magaalada Geneva ee dalka Switzerland halkaas oo ay si diiran ugu soo dhaweeyeen safiirka ambassador Fadma Insaniya sidoo kale wasiirka xigeenka wuxuu la kulmay qaar ka mid ah jaaliyada Soomaaliyeed ee waddanka Switzerland isaga oo markaa kula dardaarmay muhiimadda midnimada iyo wadajirka ay u leedahay in ay ka qayb qaataan dib u dhiska gudahaanba dalka Soomaaliya hadii marka aynu u kacno dhanka iyo dalka Myanmar ciidamada dalka Myanmar ayaa lagu soo warramay inay duqeymo ka geysteen xaafado ay marka degan yihiin muslimiinta lagu magacaabo Rohingya ee dalkaasi ku dhaqan ciidamada military ee dalka Myanmar ayaa bilaabay in ay duqeyaan xaafado isla markaana dadka rayidka ka hor istaagaan in ay helaan raashin iyo kaalmooyin hay'adaha iyadoo ay si xoogaysanayaan kooxaha muslimiinta ah arakan ee la dagaalamada dawladda dalkaasi dagaaladan oo ka dhacay gobolka Rakhine gaar ahaan waqooyiga galbeed ayaa waxa marka ay sababeen in ciidamada Myanmar ay barakaciyaan kumanaan ruux oo muslimiina sida ay ku warantay hay'adda qaramada midoobay oo qaabilsan xuquuqda aadanaha warbixin ay soo saareen ma shalay ayaa lagu sheegay in ciidamada amaanka ee dalka Myanmar
ay adeegsanayaan sharci mugdi ku jira oo lagu haynayo dadka raidka ay lagu tuhmayo in ay gacan ka geysanayaan dagaalada kooxaha marka arakan ee ka dagaalama dawladda dalkaasi dagaalada u dhaxaya dhinacyada dalalka Myanmar ayaa soo xoogaysay bishii Janaayo kadib markii kooxaha arakan ay weerareen xarun booliis ah isla markaana ay dileen 13 askar tirana xasan maamulaha hay'adasi ayaa sheegtay in ciidamada ay duqeynayaan xaafadaha la degan yahay isla markaana ay qaadanayaan sahayda raashinka taasina ay tahay meel ka dhac iyo wax aan la qaadan karin oo marka binaaadinimada aad uga fog marka aan dib ugu soo noqono dalka Soomaaliya ciidamo Soomaali iyo marka Mareykan isugu jira ayaa weerar qorsheysan lagu soo warramay inay ka fuliyeen deegaanka Janaale marka ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose wararka ka imaanaya degmada Janaale ee gobolka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in ciidamada Mareykanka iyo kuwa Soomaaliya weerar qorsheysan ay ka fuliyeen degmadaasi weerarkan oo ka dhacay xalay saqdi dhexe ayaa wararka waxa ay sheegayaan in ciidamada ay watay diyaarado dagaal inay ku degeen banaanka magaalada kadibna iyaga oo lugeynaya ay isku dayeen inay gudaha Janaale galaan dadka deegaanka ayaa marka warbaahinta waxa xaqiijiyay inay maqlayeen iska horimaad ka dhacay duuleedka magaalada halka oo ay ku dagaalameen ciidamada shabaab ee ciidanka howlgalka qorsheysan ku tagay degmada Janaale lama oga qasaaraha ka dhashay dagaalkaasi ka dhacay duuleedka degmada Janaale balse intii dagaalku u socday waxa jiray duqeymo barbar socday dagaalka diyaarada dagaal ayaa la sheegay in magaalada gudaheeda inay dhowr gantaal ku dhufteen laakiin lama warin qasaare marka ka dhashay al shabaab ayaa sheegtay inay fashiliyeen isku dayga weerarkaasi qorsheysnaa ee ciidamada Mareykanka iyo kuwa Soomaalida ay ku soo qaaday degmada Janaale ee gobolka Shabeellaha oo ma jirto wax wara oo ka soo baxay dhanka ciidamada Mareykanka iyo kuwa Soomaalida balse arintan ayaa ku soo aadinsay iyadoo muddooyinka dambe ciidamada Mareykanka ay kordhiyeen duqeymaha ay la beegsanayaan kooxda al-Shabaab ee markaa iyadoo ka dagaalanta Soomaaliya Mareykanka laftiisa hadii aynu u kacitano isfahan waa ayaa markala lagu soo warramay inuu soo kala dhaxgalay xisbiga jamhuuriga ee talada dalkaasi haya iyo sidoo kale dimuqraadiga oo iyaguna marka aqalka kongreska dalkaasi haatan kuraasta ugu badan ku leh wadahadaladii xubnaha jamhuuriga iyo kuwa dimuqraadiga aqalka kongreska Mareykanka loogu talagalay in loogu hortago in mar kale ay howlaha dawladda hakadaan ayaa isfahan waa kusoo dhabaa ergooyinkan ayaa rajaynayay in ay isfahmaan si ay aqalka kongreska u siiyaan waqti uu ku ansixiyo maalmada jimcaha maalintaas ayaanu ku egtahay heshiiskii bishii hore la gaaray ee lagu ansixinayay qasaaraha marka qarashaadka dawladda isfahan waagan waxa xudun waa meesha uu madaxweyne Donald Trump ka taagan yahay dhaqaalaha ku baxaya darbiga uu rabo inuu markaa ku dhiso xadka Mareykanka iyo Mexico howlaha dawladda Mareykanka ayaa horay u xirnaa 5 iyo 7 maalmood arintaasi oo noqotay midii ugu waqtiga dheeray taariikhda dalka Mareykanka ismarin waagan oo markaa u dambeeyay waxa keenay markii xisbiga dimuqraadiga oo dalbaday in waaxda socdaalka iyo dhaqangelinta arimaha canshuuraha ee loo marka la soo gaabay ICE ay diirada saartay xirxirida dadka soo galootiga ah ee dambiyada galay gabadalkii ay xirxiri lahaayeen dadka dalku galku uu ka dhacay arintaas oo ay sheegeen in ay xadidayso sariiraha goobaha dadka lagu hayo si uu sida uu ku warramay marka ama lagu daabacay wargeyska New York Times dawdiyal warbixintan waxay u dambeysay barnaamijkeena barida soo ban oo aan idin soo saaray halkan idin kala socodsiinay aniga Fuad Guraya Burhan oo Faarax Burhan Bikole ayaa markaa igala qayb galay aniga iyo Burhan iyo dhammaan kooxda farsamada oo markaa ay ugu horeeyeen Daniya Safari waxaan idin leenahay nabadgelyo. We'll be right back.